بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالوا سو دوادة كسو دوادة هو ممتاز شانو ما أنت محان ووضع هو ممتاز ما أنت وحيدين وضع نفقير وتمها أوفي عن ما شاء الله ضدك تمها أنا أبحي إن أد أوبس سيبنايا كجا جبايا كبر ولا شيء ها يسوي دي سي asxaabta kamid ah timaha jilicsan oo aan badneyn oo aad u yar tintayadoo jilicsan aad u yar haddana sisiibanayso tinta way jajabaysaa oo sisiibanaysaa tin adeega maaha jareer maaha laakiin waa afar xab camalay noqoto say u sisiibnayso tintaa maxaa soo badin karaa maxaa soo kubcin karaa maxaa nafaqo siin karaa maxaana bixin karaa dhaqso idin la wadaago walaalahay qaaliga maasha allah walaalahay qaaliga meesha waxaan ku haysta waa basal laba xabo oo basal ah liin dhanaan jaba sijibiisha qoyan oo laba jab ah qoloftaan kasoo fiiqay toon walaalaha qaali ka faa'iidaysi wacan walaasheena waxaan u malayaa inay ka qanci doonto insha allah gabdhaha timaha jilicsan oo timaha aad u yar tintooda waxa soo badin karo oo dhaqsana u bixin karo jajabka iyo sisiibka ka celin karo waa alaabtan basasha halkaana ku xoqayaa bahasha meesheeda yaryar waaye birta karadka qaybta yariiristan ku xoqayaa waxaan ooga baahanahay basasha biyaheeda u baahanahay basashan waxaa loo baahan yahay basal guduud inay ahaato ma aha basasha cab cuntada lagu cuno ma aha walaalahay qaali kusoo dhawaada maasha allah walaalahay waan soo xoqay bahalkii karadkan kusoo xoqay sinjibiishi waatana toonti basashi saasaa larabaa inaad u xoqdo kadibna waxaa soo qaadanaysaa shaandhadan weyn samiiraha soo qaadanaysaa iyo weel eber ah ilan waxaa ooga baahanahay waxaa ooga baahanahay waa biyihii basasha sinjibiisha sidoo kale dhacaankeedaan u baahanahay toonta sidoo kale dhacaankeedaan u baahanahay waxa keliya aan raadinayna waa dhacaanka marka halkaana ku shubaya kadibna saana halkaa ugu shubaysaa waa toonti sinjibiilka iyo basasha waxaa soo qaadanaysaa galaas mise koob waxaa haysato waxda waxaa loo baahan yahay salka salaaxka arkaysaan umale walaalahay qaaliga dhacaankii oo dhan saas kuu soo baxaya waayo waxaan raadinayna waa dhacaanka maasha allah wallaahi dadka gabdhaha timaha ku rafaadsan ama timaha u bixira inta bese haddaa laasimato timahaada adaaba ka warkeynaya maasha allah wax walba oo dhibaato ah ama xanuun ah cudur ku jira kulli wuu ka baxayaa tintir way kuu baxaysaa laakiin haddaa daawo isticmaasho kugulama talinaayo gabdhaha daawada jilicsada isticmaala haddaa tahay inaad iska dhaafto haddaad rabto jilicsada dhan inaad iska daysa aad rabto waad marsan kartaa oo waad ka tilo bixi kartaa markaa jilicsada laakiin inaad iska daysa haddaada rabin waayo alaabtan alaab dawo a waaye way ka saaraysaa jilicsada dhan tintaada way ka saaraysaa tinta jilicsada dhanna way jijibin way kaa bixin
marka haddaad daawo marsato ood rabto inaad daawadii sii wado waxba kaama caawinayso. Tii natural ay wax u taraysaa alaabtan, waa natural. Bacaankii oo dhan saasuu uga baxay, maasha allah. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa liin dhanaanta, liin dhanaanta agoolka tinta meesha ay ka soo baxayso oo gudgudka dhan bay wax wasaqi ka bixinaysaa, liin dhanaantii aad kumiiraysaa. Hadaa tahay dadka timaha jilicsan ee tintana ay ku yar tahay, tintaada maasha allah aada bay kugu badanaysaa, wayna kuu baxaysaa. Xitaa wiilasha tintaa u bixin oo timaha kasii buu waay, maasha allah way u fiican tahay. Alaabtan alaab tinta soo celinaysa waay, toonti, sinjabiisha, basasha, saddexda shay maasha allah, waa saddexda shay timaha soo celiyo. Timaha meeshay ka tageen xataa way kusoo celiyaan maasha allah. Qofka waa hadduu laazim ka dhigto, waxaa isticmaalaysa waa inaad laazim ka dhigtaa shaygan dawo haddaad ka rabto. Ma aha hal mar inaad isticmaasho mise laba mar, ma aha. Shayga waa inaad wadaa, wad waqti dhowr bilood, wad saddex bilood, laba bilood, afar bilood, natiijada waad ka gaaraysaa. Toddobaad walbana waxaa loo baahan yahay inaad isticmaasho alaabtan. Waxay kusii fiican tahay habeenkii inaad marsato, habeenkii inaad tinta mariso, aad ku seexato tintii afar qeyba u kala goynaysaa, qeyb walba tinta sarkaad ka marinaysaa. Waxaa idinka ilo alaabtan waxaa lagu darayaa saliid saytuun, zayt saytuun ama saliid saytuun ya, ama oilifka waad ku darsan kartaa, saliidda qumbaha, saliid macsarada, saliidahaas oo dhan midna kaama diidayso, saliidaasaad ku daraysaa. Ari hadda waa kan oiliifkan waaye, intaa kusoo shubay waa ku daraaya maasha allah. Intaa markaan saas, intaan markaan sidaan ugu daro, kadibna waad saasaa isu dhex gelinaysaa alaabta, waa isku qasaysaa, si fiican isugu qasaysaa. Si fiican isugu qasaysaa alaabta, si fiican dhex gelaysaa iyadoo dhan maasha allah. Kadibna tintii afar qeyb u kala xiraysaa waad marinaysaa, ama gacantaadaba ku mari. Tinta waxaa la rabaa salka inaad ka mariso, salka hoose si fiican aad uga gaarsiiso. Kadibna inta kaaga soo harto kor timahaada xaadba qiyaasti ay yihiin, basasha afar xabaa ka dhigan kartaa, shanaa ka dhigan kartaa, saddex laba timahaada waaye, hal horta masuulka gelayso. Timaha qiyaastooda inta ay yihiin bay ku xiran tahay, timahaaga qiyaastooda adaa garanayo. Basasha markaa hadba qiyaas timahaaga siday tahay ooga badso, ooga yareyso. Laalee qaali alaabta wakaas saas isu dhex gashay. Marka alaabtan habeenkii haddaadan marsani karin, ee qof habeenkii isticmaali kara aadan ahayn, isticmaal subixii, isticmaal maalin weyntii. Waxaa samaynaysaa tintaada afar qeyba u kala xiraysaa, waad marinaysaa. Markaad mariso kadib waxaad ku haynaysaa maalin, hadday tahay laba saac, saddex saac waad ku hayn kartaa. Kastoo habeenkii qofka markuu dhiigkiisa qabo uu seexday aada uga shaqayso, laakiin maalintiina waad isticmaali kartaa. Laba saac, saddex saac waad ku hayn, adoo hooshaada iska haystaa marsanaysaa, bacayaraa ku xiranaysaa, dantaada iska qabsanaysaa. Hadhow kadib waad iska dhaqaysaa. Shaambada aad haysato, shaambooyinka fiican raadso, shaambada haysato ku dhaqo. Insha allahu sidaa kuwa toddobaadkii laba jeer mise toddobaadkii hal mar intaad awoodo. Haddaad laba goor toddobaadkii aad awoodo laba jeer, labadaas jeer baad isticmaalaysaa. Haddii aadan awoodin toddobaadkii hal mar. Habeenkii dadka isticmaalaya, haddaad tahay habeenkii aad marsanaysaa, subixina waad iska dhaqaysaa. Toddobaadkii sidaas oo kale laba jeer baa samaynaysaa mise hal mar. Marka bahashaan aada ku idiin anficaysaa. Walaashi su-aashi isoo weydiisay, waan filayaa inay iga qanacdo insha allah. Walaashi qaali.
سودة وهذا ولا عليه قالية وأن إلى هذا كوف حفظوا ميل والبوجوك تان سبسكرايب لايك هنا جي إلو الشركة سودة وهذا ولا عليه قالية ميل والبوجوك تان نودي عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.